diwaangelin cusub imika waxaan uga baahantay waqti iyo waxaan uga baahantay dhaqaale marka diwaangelintii lagu galay ee u dambeysay dhameystirnay taasuma lagu gali doonaa dilay kale marka rajadeedu inay doorashadu xilliga ku qabsanto aad iyo aad buu fiican tahay boqolkiiba boqol anagu xaggeeyaga wixii wax naga xidhin ma jirto boqolkiiba boqol waxaan rajaynaynaa in waqtiga aanu cayinay aanu ku qabanno dilay kale arrinta dhaqaaluhu halkaydii maraysaa dhaqaale doorashooyinkaad ku qaban lahaa nabadda doorashooyin saara ma haysaan dhammaan waanu soo tisnay kaararka kaararkaas waanu xafidnay doorashadan kama qayb galiyaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadeyaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka fagaare ee telefishinka MMTV oo aanu toddobaadkan ku wareysanayno gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka somalilan muuse xasan xaaji yuusuf garanhada hotel hargeysa ku yaala ayaan wareysiga kaga qaadaya mudane muuse xasan xaaji yuusuf gudoomiye soo dhow waa dhowahay luqmaan adiga iyo MMTV ba aadna wada mahadsantiin mudane gudoomiye maanta waxaad shaaciseen tirada codbixiyaasha doorashooyinka ka qaybgalaya ururada iyo weliba madaxtooyada sanada 2013 november oo aad u qorshayseen dhowaan inay dhacaan doorashooyinka heesaarka waa maxay farqa u dhexeeya codbixiyaasha sanadkan doorashooyinka iyo sanadkii ka horeeyey ee 2012 golayaashii deegaanka aad iyo aad baad mahadsan tahay luqmaan diiwaanka codbixiyaashu la diiwaangeliyey rasmiga ahayd ee indhaha lagu diiwaangeliyey ama aynu isticmaalnay waxaan leeyahay iris biometric voter verification systemku wuxuu bilaabmay 2016 baa la bilaabay 2017 waa la xiray marka 2017 waxa isdiiwaangeliyey tirada guud waxay ahayd 204,400 qof 204,400 qof baa isdiiwaangeliyey diiwaangelintii taa ku xigtay waxay isdiiwaangeliyey marka lagu daro diiwaangelinta la sameeyey waxay ahayd 1,066,000 qof 8,388 qof diiwaangelintii u dambeysay aanu qabanay commissionkan imika shaqada haya waxa aanu dhammaystirnay hawshaas oo muxuu ahaa codaynaya oo xaq u leh inay codeeyaan 1,207,048 qof marka waa 1,207,048 qof ayaanu maanta muxuu ahaa shaacinay oo baahinay waxaanan u gudbinay danayaasha siyaasadda sida uu xeerku dhigayo xeer 91/2023 kolley de maadaama oo diiwaangelintii aanu sameynay u dambeysay aan lagu gelin doorasho xeerka cusub wuxuu dhigayaa haddii aan doorasho lagu gelin diiwaangelin inta la sameeyo aan doorasho lagu gelin guddida muxuu ahaa commissionku wuxuu gaari karaa go-aan ah in diiwaangelintaas lagu galo doorashada ku xigta marka maadaama waqtigu aad iyo aad u kooban yahay maadaama oo muxuu ahaa wax ka bedelkii xeerarkuna waqti qaatay diiwaangelin cusub imika waxay nooga baahantay waqti iyo waxay nooga baahantay dhaqaale marka diiwaangelintii lagu galay ee u dambeysay dhammaystirnay taasunba lagu geli doonaa haddii ilaahay ka dhigo mudane gudoomiye doorashada madaxtooyada somalilan imika aad si rasmiga u qorshayseen inay dhacdo 13 November marar dhowr ahna dibba usoo dhacday oo waqtigeeda soo dhaaftay marna aad baad xafiiska joogtay rajaynteee leeg ayaad ka qabtaa muuse xasan xaaji yuusuf oo in doorashada waqtigeeda ay sanadkan ku dhacday maadaama tahay gudoomiye doorashooyinka somalilan oo mas-uuliyadda hadda adiga ku saaran tahay iyo commissionka anagoka commission ahaan waxaanu mas-uul ka nahay qabsoomidda doorashada wixii farsamo la xidhiira waxaa markaanu xafiiska aanu nimid commissionkan cusubi waxaa qabi ahaa waxyaabo badan oo xeerarka iyo shuruucda inuu yaalla ka dhinna maanta xeerarka iyo shuruucdu waa dhan yihiin waqti fiican oo lagu qaban karo doorashana waynu haynaa wareegtadii madaxweynuhuna waxaweye waa dhaqangal oo waa ansax dhaqaalihiina rajo fiican baanu ka qabna marka rajadeedu inay doorashadu xilliga ku qabsanto aad iyo aad buu fiican tahay boqolkiiba boqol anagu xaggeeyaga wixii wax naga xidhin ma jirto boqolkiiba boqol waxaan rajeynaynaa inaan waqtiga aanu cayinay aanu ku qabanno haddii ilaahay ka dhigo hadduu ay baqdiro gudoomiye arrimaha doorashooyinka tiirarka waaweyn waxaa ka mid ah dhaqaalaha ama international donors ka bixiyaan ama dowladdu ha bixiso
حكومتنا إن بدنا بلاركين كعبين سعر أنت الرقالة ولا يدمع على حسبيد العق كنا إن أنت الرقالة هالكيدي مرسا الرقالة دورشون كاتكو قبل هذا اللي بدأ دورشون سعر ما هيسان سيدي بعد كل اللي كتانا ديدا هاي الرقالة هالدورشون كل حكي مادة قيبنا حكة مادة دولة ده أما قران كابحية قيبنا وحين وقع ويا دق بحياش رتشف عم بنو كقبنا وهذا هذا الذي مكانه لقى لي حكومة ده إيوه وهذا هذا الذي لقى لي دق بحياش به وحنو تشين إنه وقت دو إنه هلاو دغمان دغاليها نو بهنين وولي بقى إنه هلاو سيدو ورخ سبضن له سيانو بلون الشقة دي متش روح عقب هذا أيدي مقطع أو يذكر استأكرين درشين كده عن ماي ولا هذا روح عقب هذا هو إنه أجن هي ما شفته وحنو تشين إنه إله هناك ودي سنينه إن دور الشهود حلقة أينو أستيني أينو محوها قبصنت كاربا ترى بحين توبر يقصوا النقضات كوميشن كي يلا كوا بالكور طبعا مروا لو كارك القيبيو وبرشود سديوان قليان أو عن جينو قوبه كارك وحي تريد تريسة كل بسنتج إن قيب كم بدي أيصون نقطة ضد كي قادم وين حلقة لو تلقاني كاركاس وانو هينا listadan cod bixiyasha kama dambaystaan ma soo saarnay maanta baahinina kuma jiraan laakiin waxa weeyde waa asset ama waa kaarar ay hanti gashay muwaadiniin ay leeyihiin way xafidan yihiin oo maanta badanayaashii urrada iyo xisbiyadii dhamaan waan soo tusnay kaararka kaararkaas waan xafidnay doorashadan kama qayb galiyaan laakiin mustaqbalka waxaan jeelinaa kaararka in dib loogu qaybiyo si dadka aan fursad u helin ee isdiwaan galiye fursad u helin in kaarkooda qaataan ay qaataan hadii la ka dhigo een mudan gudoomiye ee saaxiib Xaaj Yuusuf oo kaaga mahadnaqayna hada maanta oo dhan shaqada ku jiray wareysiga aan dagaal basho xiligaan aan siiso een road map ka isticmaalaysa ee doorashada Soomaaliland aad ku qabanaysaan sidoo kale horey buu sheegi kartaa yaani jidkaadu maraysaan inaad doorasho qabataan doorasho kasta wuxuu leeyahay timeline way time jadwal buu leeyahay jadwalka marka guud la dajiyo waxa la gudagala maalmihii iyo shaqadii maalmaha ama waxa leeyahay activities plan marka anagu maalinta ka duulayna 13 November ee ah maalinta ay doorashadu dhacayso iyo muxuu aha post election wax leh marka election ku dhaco ka bacdiba waxaanu dhameystirnay oo aanu qorsheynay dhamaan wax alaaliye wixii activities ah ee aanu maalin laha hayaan qabanayna hadii la ka dhigo marka wax dal wada kartaa ma jirtaa waxaan idin wadaagaynaa tusaale ahaan muxuu aha doorashada waxaanu badanka u baahanahay inaynu qalab dalka dibadiis ka soo iibsano qalabkaas oo laba isugu jiro midna yahay sensitive material sida bahaladii muxuu aha waraaqihii ama ballot paperkii lagu codeynay qaarna waa non sensitive material ama boxyadii hanoqdaan ama stationery ama waxyaabo kale hanoqdaan waxyaabahaas u baahan qandaraasyadu kulli xagga hore marayaan shaqaalaha kala kamida shaqaalaha xarunta shaqaalaha gobolada oo la hawlgeliyo oo tababaradoodii la siiyo shaqaalaha goobaha kamida marka waxa jira kulli the key milestones ama محوها تيرر activities كاملة وتير واللي بقولي هي حلي مدة deadline أو كم تضم بيسا وأنا أنا ونكون حساب طمن إني هوشة النقب صن تدي لك اللي إنتين لك بعد أديك الكوميشن كان جودي الجرودين هوش علوس يدرو شوينك إن سوى نفس هذه كلها مع تو ودلقات كذي يحمل كذي علوس كذي وقعتها كل الكوميشن كان يقع عصب أما نقع عصب أنه مركب وحنو قال لي ديوان جلنتي ديوان جلنتي روح هذا operation هذه هذا بلارن oo ka dhacaysay lixda gobol ee Soomaaliland diwaan gelintii ilaahay si qurux badan buu noogu dhameeyay tira aad iyo aad u fiican bay diwaan gelisay diwaan gelintii waxa ku xigtay kala safayntii iyo dabadeedna kaar qaybintii kaar qaybintuna waxay ahayd iyada laftigeedu hawlgal labaad oo culus oo iyaduna ka dhacaysay dhammaan goobihii laga diwaan geliyay waxaanu jeeninaa hawlgalkani marka aanu qorsheynay doorashada ah inaannu run ahaantii diyaar u nahay rajaynayna in ilaahay ilaahayna ka codsan muxuu aha weydiisanayno inuu si qurux badan noogu dhameeyo laakiin waanu ku kalsoonahay inaan waqtigeeda iyo xilligeeda iyo hawsheeda iyo kartideeda aanu annuleynaa aan ugu dambeyntii gudoomiye aan su'aal shaqo ku saxray waxa noqonaysa waqtigii doorashada hore loo cayimay marba isbedeleen oo xalba la gaaro xalkiiba qaran ku dhaqaato oo macallimiin xil markaa horeed gelay ku soo saaray idinkuna cayinteen rajaynta leeg ma ka qabtaa inaan mar labaad arintaas kula dhici karin oo doorashad waqtigeeda saaso kale idinka iyadoo la caymiin madaxweyne saaxay aan markii la isbedeli karin jeentan la taa ka qabta kulli deesaan horeba u sheegay waxyaabo badan oo khilaaf siyaasadeed oo ayaa ku xirnaa arrimihii doorashada
وحكلو تشري جاب شرعي ورنهانتي محوها سببي إن خلافات كاسي أي محوها أدوسي حوكيستان ما أنت كل هشيس بالقلي ودنياش سياسة وقوبة دني وحي قلين هشيس هشيس كي يو شروع دي أو دميستران وينو يالين أرنتا دقالو هنا سان كوشة غيبا كالسوني في عمانو كاقبنا إني دقالي هي أي نهلو وقتي هوري هلو وقتي يدنكو هلو مركا أنغو ما أرقنو حق إلهي وحك الكيمة دان مويني وح أرقال هو إمك أنغا محوها سامين إيه شغادة يدو ديبو دعضو ما أرقنو شرعينا وانو هيسانا محوها شغادينا وانو قرشيني دقالي هنا بلنقات في عمانو هيسانا إنا من وقتي أغور ريكو هلا دقالا سمال لو حقاتي نباها دور شوينكا madaxtooyada oo lagu dooranay madaxweynaha kuxigeenka iyo ururada oo ay ku tartamaan ilaa 10 urur iyo 3 xisbi qaran ee gudoomiyihii hoggaaminayay doorashada Soomaaliland ayaa tahay Muuse Xasan Xaaji Sako fursad ugu dambeysan ku siinaya waa maxay fariinta la wadaagsaa shacabka Soomaaliland maadaama hadda dalku jeestay doorashooyin aduguna tahay shakhsiga ugu sareeya ee doorashooyinka hagaay ee aad iyo aad baad mahadsantahay Luqmaan shacabka Soomaaliland waxaan la wadaagaya markii ugu horeysa horta in doorasho in badan baynu hadal haynay in badan bay mudaysnayd dib bay nooga dhaceen sabab badan ba awgeed maanta rajo fiican baynu qabnay doorashadaas ay noo dhacdo anagu ka commission ahaan waxaanu balan qaadeynaa inaanu hadii habeen ka shaqeyno si doorashadaas aanay dib u dhicin si qorshayaasha iyo hawlaha anaga nagu xiran aanu hadii habeen ba uga shaqeyno waxaanu rajaynaynaa bulshadu in ay u diyaar garoobaan doorashooyinka dilay ka dhigo waxaanu kala ku rajaynaynaa daneeyaha siyaasadda inay iyaga laftigoodu soo bandhigaan muxuu ahaa commissionka doorashooyinka qaranka si habsami u socodka doorashadu ay noogu qabsanto xilalkii waa aad u fiican yihiin waxa jira guddi muxuu ahaa iska soo xuleen oo la shaqeeyay commissionka oo task force leedo guddidaas run ahaantii aanu imi kala soo shaqeynaynay xisbiyada ka kooban intii aan ururada muxuu ahaa la ansixin waxa ku jira niman odayaala oo muddooyin badan ka soo shaqeeyay commissionka la soo shaqeeyay saddexda xisbi matalayay nimankaana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wax badan oo la soo qabteen talooyin badan iyo muxuu ahaana waan wadaagnay imikana waxaanu jeeneynaa inaanu doorashadan iyaga iyo muxuu ahaa ururadaba aanu la shaqeyn doono si dhow si muxuu ahaa mar walba ay ula socdaan barnaamijka iyo habsami socodka doorashada iyaguna wixii ay ku leeyihiin role ay ku leeyihiin ay ugu gurteen waajibaadkooda hadii la ka dhigo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo wareysigan iga aqbalay iguna siiyay telegraam hadii magaalada Hargeysa galabta guddoomiye aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dadka xasuusin mudan inta doorashooyinka Soomaaliland socdaan ba telefishinka MMTV waxa uu soo update garan doona ama aan ku soo tabin doona Soomaaliland inta ay dhamaynayso doorashooyinkaas oo iminka waddadeedi la qaaday wararka iyo xogaha kala duwan waqti kasta iyo goor kasta ayaan MMTV kugu soo gudbinaa aniga Luqmaan Maxamed Faarax iyo Bishaar waxaan idinka tagaynaa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh